education platform. Amba qad kage diga sida urta loraro hesa ugarka waxa lagu walosa magaxebeeniyo adiniyo afwada jira alif la kordebe alif la sdebe alif la gode alif la kordebe alif la gode en ardadeedii qiimaha iyo qayaha badnaa marka uu horeeyda Alla subhanahu wa ta'ala ayaanu mahad celinayna en mar labaad waxaanu mahad celinayna en walaalahan xarunta qalam education platform oo iyagana maareeytay noo diyaariyay barnaamijkan iyo sabuuradan quruxda badan leh oo aad arkaydaan saddexaad waxaan u mahad celinayaa adinka ardaydeena qiimaha badan sida aad ugu soo diyaar garowdeen casharradii maareeytay sanadka cusub bilaabanayay en maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah ta'ala waa sanad dugsiyeedka bilowgiisi waxaan dhigi doonaa aniga maadada afka Soomaaliga en fasalka labaad oo aad u soo gudubteen oo aan idinkugu hambalyeynayo ayaan maareeytay ayaan halkan ka bilaabi doonaa marka waxaad ka soo gudubteen sanadkii koowaad maadada afka Soomaaligana maareeytay waad xoga ayaad soo dhigateen sanadka labaadna cashar cusub iyo nidaam cusub iyo waxbarasho cusub oo xiiso badan ayaad ku qaadan doontaan en sida maareeytay atburada aad ka arkaydaan maanta aad u jeedaan casharkii koowaad oo aan maareeytay halkan aan ku qaado doono yani cutubka koowaad en casharkiisa koowaad cutubka koowaad marka wuxuu ku saabsan yahay wax la yiraahdo naqtiin naqtiinka maxaa laga wadaa casharadii sanadkii hore aad soo qaadatay buuggii koowaad ayaa dib lagu xasuusinayaa marka naqtiinka saas waa macnaheeda ama maareeytay waa muraajaco casharadii hore oo dib lagu xasuusinayo si kuwa soo socda iyo kuwii horeba ay isugu kaa xirnaadaan oo si nidaamsan aad wax ugu barato marka casharka koowaad wuxuu ku saabsan yahay wax la yiraahdo shibanayaal af soomaaliga ayaa wax u qaybsamaa yacni shibanayaal iyo shaqallo iyo hamzo saddexdaas ayuu u qaybsamaa marka mid walba gooni ayaad u bara doontaan maanta casharkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay shibanayaal shibanayaalka waxaa laga wadaa waa xarfaha ba ta ja xa kha da ra sa sha da ca ga fa gha ka la ma na wa ha ya kuwaasa waxaa la yiraahdaa shibanayaal shaqalladana casharka kale ayaan ku qaadan doonaa a e i o u marka maanta waa shibanayaal shibanayaalkii laakiin waxaan la tusayaa maanta iyagiyo xarfo yaryar ah iyo iyagiyo xarfo waaweyn sabuuradda waxaad ka arkaydaan ba laba ba-ood mid weyn iyo mid yar ta aday sidii oo kaleeto ilaa maaragtay xarfaha oo dhan saas ayaa naloo wada xasuusin doonaa marka saas ayaan u soconaynaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa si wanaagsan inaad maaragtay aad ula soco doontaan oo sidii sanadkii hore aad u soo guuleysateen oo kaleeto aad maaragtay qayb kale oo afka Soomaaliga kamid ah haddana maaragtay aad baran doontaan saas ayaa rajaynayaa waayahay marka halkan marka waxaan ka arkaynaa marka intaa soo sheegnay waxqabadka koowaad kitaabkeena wuxuu ka kooban yahay cutubka iyo casharo iyo waxqabadyo marka si fiican u fiiri waxqabadku waxa waa shaqada la rabo in aan qabanno waxqabadka koowaad waxa aan ku dhammaystirayaa xarfaha waaweyn qaanado banaan ayaa meeshan ku yaal xarfo waaweyn inaan ku dhammaystiro ayaa la rabaa waaye ba ay ka bilaabataa ilaa ya ay ku dhammaanayn mujadidu inta u dhexeyday ayaa maaragtay ka maqan marka maxaa la rabaa inaan maaragtay xarfo waaweyn inaan ku dhammaystirno ayaa nalka rabaayaa wixii oo shaqa saasaa laga waraa marka ba maxaa ku xigo taas ya ma fahmino taa maxaa ku xigo haddana ja xa waatana hayb xa maxaa ku xigo kha xarfa waaweyn waayo waxaa la rabaa inaan la qorayaa kha maxaa ku xiga da taa maxaa ku xiga ra haye sa waa kana waa noo qoranta sa maxaa ku xiga sha sha maxaa ku xiga dha dha maxaa ku xiga ca ge waa noo qoranta ge waxaa ku xiga fa fa waxaa ku xiga ka ka waxaa ku xiga ya ca ge fa ha maxaa la yiraahdaa inta waxaa laga rabaa qa ayaa laga rabaa ya inta waxaa laga rabaa
انت وحا لغا ربا قا ايا ايا لغا ربا مو فاهمينو انت وحا لغا ربا قا ايا باركتي انت لغا ربا عا فا مع الليرا دا قا مركز اسوا قا ساس واي هي قا وحنا وحجة كا كا وحنا كوحجة لا لا وحنا كوحجة ما ما وحنا وحجة نا و ه ساس واي بركة ساسن شقدي عن ماركتي عن وقبلني وعن كبوحني هي وحقبت كلابات waxaan ku dhameystirayaa hadana xarfaha yar yar tii hore waxay ahayd xarfaha waaweyn tana waxaan ku dhameystirayaa xarfaha yar yar ya kan marka xogaa jadwalkaan xogaa qalada ku jira qaladka wax waaye kan oo jaad oo ka wada dhigay qalad waaye midkan oo khada oo ka wada dhigayna qalad waaye marka qaladkaasna waa iska saxayna u fiirsaya hayba ba maxaa ku xigo ta جاء واتنا هي حق معك وحجة واتا سح ذي خاذة وينوس حنتها خاء معك وحجة داء رأذينا وناقر انتها هي سأنا واتنا سأنا معك وحجة شاء ها شاء نأسو معك وحجة جاء كلا يتوسو علي مركا تن غلط ويا تن مجدة غلط ويا س شاء نأواي على الربا انت محل غير هذا لا الربا جاء داس خلط واي سا شا لا عقدا ونص حتى هي هي معك وحدة مركا ع معك وحدة ع وحاك وحدة جاء مركا خاذن وسوي علي مركا له خلط واي تناس حمر ربو تن خلط واي هي سا شا لا ع جاء هي ف ق ك لا هي جدًا كلا توأخذ ماشي كورن تايا ما واي ما نا هي خذانا غلط واي لا ما نا و و واي كن غلط واي هي كن وحواي ها يا ساسي كورن مات ما أنت حس هذا يعني وهاي تحس هذه كواب ما تدري إن أفكار سوماليا فصل كلامات دوكسيجا هوسة intaas ayaan xisadeenay ku soo koobayna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maragtay ula socoteen assalaamu alaykum wa rahmatullah